الرحيم. waxaa runtii golaha wakiilada doorashadii saaka ka dhacday ee loo tirtamay kursiga gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha, waxaan ku bogaadinayaa golaha wakiilada tartankii fiicnaa ee biseylku ka muuqday ee saaka golaha ka dhacay, iyada oo doorashadii horena runtii si muddo karnimo leh ay u galeen. wixii midmadow iyo markii wixii hadal soo baxay oo aan fiicnayna binaadanku waa qaldami karaa, ay gadaal iska dhaqdhaqeen raggu, waxay ahayd runtii wax weyn. waxaana qaran muddo dheer soo jiray, dhowr iyo labaatan sano oo gaamuray, oo geeddi socodka dimuqraadiyadu aanay ku cusbayn. waa siyaasad wuxu, waa la kala adkaadaa, waa la isu tanaasulaa. biseylka waxaa ka mid a in la aqbalo natiijooyinka. guuldarada siyaasaddu ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inuu ninku natiijada qaadan waayo. golaha wakiilada tartankii hore gudoomiye ka dhacay tartan fiican buu ahaa, anigu maalin horan ka hadlay, waxaase runtii dhaawac ahaa hadalladii dambe ee ka soo baxay. maxkamadda dastuurigiina qaraar bay soo saartay in la ixtiraamo maxkamadda weyn, haybad bay leedahay. waxaan leeyahay dhammaan runtii arrimahaas xagtimahee gadaal ka dhacay waa ku bogaadinaynaa. haddii ay xisbiga waddan iyo madaxdiisu saxeen oo ay garwaaqsadeen inay tanaasulaan oo ay u hoggaansamaan go'aamadii golaha iyo go'aamadii maxkamadda iyo dareenkii golaha guurtiga intuba. arrinta saaka dhacdayna waxay ahayd tartan nadiifa, waxaan runtii bogaadinayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin doorashada loo doortay. waa ku bogaadinayaa, waxaanan uga rajay Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku garab galo. Axmed Yaasiin waa nin firfircoon oo dhallinyaro ah, waxaan rajaynayaa inuu ku soo kordhin doono shirgudoonka golaha wakiilada firfircooni, gacan yaro wanaagsan u noqon doono gudoomiyaha. gudoomiyaha waxaan ku bogaadinayaa siduu shirka u hagay. mudanayaasha waxaan ku bogaadinaynaa biseylka ka muuqday. waxaan kaloo bogaadinayaa mudanayaashii la tirtamayey ee iyaguna aan saaka guulaysan, ragannimaday muujiyeen iyo geesinimada iyagana waa ku bogaadinaynaa. golaha wakiiladuna runtii wax weyn bay ahayd, inuu maanta aqlabiyad weyn ku kala badiyaa waxayd wax qiimo leh. maalinta horaa muran soo baxay, maanta inuu xoog u kala fogaada waa wax weyn. hambalyo mudanayaasha xisbiga kulmiyeena gaar baan xildhibaanada xisbiga kulmiyeena gaar baan u bogaadinaynaa. dee kulmiyihii la arki jiray baan leenahay saaka weeye. aad ba u mahadsantahay.